السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال ميل كسته وات كلا سعوتان تيبيغا عالميغا جبوتي كسو دوادة وروحي دالكي يدبادة نغسو غاري واركانا وحان كو بلابينا قدبادة وغدور كرون دعونا جمهورية دايا قدب خكجري بير عصرية هو لغسميي ديغان كا داي ايقو والكتجورة kalada tamarta ee shirkadda Djibouti Power Community System lagu magacaabo ayaa kala seexday heshiis iskaashi. Maxkamadda caalamiga ee dambiyada ayaa jimcaha ku dhawaaqay jawaanka maxkamadda inta yuhuuda oo geystay xasuuq bilaabatay labo. Kuwaas waxay yihiin qodobada warka tibinta Tooska TV-ga caalamiga Djibouti. Imikana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geel ayaa waxaa maanta u gudbay munaasabadda qodobka jaarka beerta nidaamka casriyeysa loo sameeyey ee laga hirgeliyey deegaanka dhaay ee gobolka tajoora hirgelinta beertan ayaa waxay tahay mid la jaanqaadaysa nidaamyada casriga ah ee horumarinta qodaalka dalalka beesha caalamka waxaana ay tahay mid u adkaysanaysa saameynta xun ee isbeddelka cimilada ee laga dareemay adduunka oo dhan beertan ayaa waxaa ay dhantahay 7400 oo mitir kaare waxaana halkaasi laga taagay geedaha kala duwan ee kaabayaasha tamarta lagu talagalay ee kaabayaasha kala duwan ee lagu talagalay hirgelinta ee beeraha iyadoo oo sanadkii 180 tan oo isugu jira ee khudaar halkaas ay ka soo bixi doonto waxaana beertaasi hirgelinteedu ay tahay mid ay si gaar ah uga shaqeeyeen mas-uuliyiinta gobolka waxaana ay qayb ka tahay barnaamijka adil ee garabgalka iyo taakulaynta golaha heer deegaan Number samano, inki Djibouti. Amani baro, inki ni hedma. Mina Djibouti, hoyo Djibouti. Tobo konapte dalina ko, midni monapte silaro ko. Mina Djibouti, hoyo Djibouti. madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geel ee waxa deegaanka dhaay ee laga hirgeliyey barnaamijka horumarinta qodaalka kusoo dhaweeyey wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka mudane qaasim haaruun guddoomiyaha gobolka tajoora mudane maxamed xamed cabaas guddoomiyaha golaha deegaanka cumar xuseen waxaana soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda ka qayb qaatay dadweynaha deegaanka dhaay ee gobolka tajoora madaxweynaha jamhuuriyadda munaasabadaasi qodobka jarka ee lagu talagalay beerta casriga ah ee nidaamyada caalamiga loo adeegsaday ee la jaanqaaday saameynta isbeddelka cimilada ayaa waxa ay tahay mid ka dhalatay dadaalka dowladda Djibouti ee ku aadan horumarinta waaxda qodaalka waxaana munaasabadaasi u joogay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa intaasi kadib qodobka uu si rasmi uga jaray beerta laga hirgeliyey deegaanka dhaay ee gobolka tajoora taasoo ah mid loo adeegsanayo nidaamyada casriga ah ee horumarinta iyo kobcinta qodaalka damer jog mai tuble lo ya da mai gedde ubetol mai supte asamo mai tuble damer jog mai tuble dorale mai gedde ubeto mai tuble ali sabih mai gedde damer jog lo ya da ubetoy asamo damer jog Hold.
صومارك يبكي يو أكد خل إلى حات دوري. مدحوينها جمهورية ده مدن إسماعيل عمر جيل أنا وحاب بقضي قيبها كل الدوان يا كاكو بنت هاي بيرت عسل جاه اللي جسمي دجان كداية قبل كتجورة بيرتان يا وحاي تحمد يدو أحمد لغو تلقلين لجان قادو سامين تجبدل كعمل ده وحانا اي تحمد هاقو قند مانتين وحانا بيرتا سيقيدها كو يالله لو رابين يا ندام كالو يقانو قوت اقو او كو حبون هرو من انتا قدال كقارهان قيدها حق حواشك شدو كلي برنامج كرقلنتا بيرتا سي وحا الله سعود قيب كلو لغو تلقل الدريا الكحولها وحانا اي تحمد كدرة مشروع هرو من انتا حولها بيرها الاسكو يرادو حول دقات برنامج سيدي لو هرو مرين لها شروع عن هرمارينتا قدال كي لغا هير جلي ديگان كداية قبل كتجور حيا وحا مال جليي ميدوغا يوروب وحانا ولا حديدا برنامج كا اديل يحوجينتا ديگا ده قول ياشا ديگان ندايا شدوك لو هرمارينتا وحقابات كام قول ياشا هير ديگان بدحوينيها جمهورية ده ايا وحا وبوغده دابان قيبها كلا دواني برنامج كاسي بارتا ديگان كاسي داي لغا هير جليي وكا كوبي ياي سوغو سيگارا وحقيجين دولادة جبوتا سي هرمارين وحيها كلا دوان حقا قدال كدي ماركي واربحينا لغا سييم ندام كا لو هير جليي برنامج كاسي قدال ديگان كداي هذا هو الكيوا بري مري قلبين مري دقدقو حدود مري توتي دبالاي دبالاي دينكارا هذا هو بلوا هذا هو الكيوا مري مري قلبين مري دقدقو حدود مري توتي دبالاي دينكارا هذا هو بلوا هذا هو الكيوا مري مري قلبين مري دقدقو حدود مري gudoomiyaha gobolka Tajoora mudane Maxamed Xamed Abbas oo irtiday wareysiga ayaa waxa uu tilmaamay in gobolka Tajoora ay sharaf u tahay martigelinta nidaamka cusub ee lagu xoojinay wax soo saarka xagga beeraha waxa ka mid ah hadalkii prefega alla fore beer beerha kamid ahayn oo maxay hada beer la yiraahdo maxay hydroponic taasoo beer taasoo maxay hayde conseil regional ka Tajoora oo ambaqaday oo u harkacay wadanka oo dhan marka maanta waxay tusaysaa waxaad arkaysiin ee maxay hayde halkaan iga muuqda waa wax ka baxay maxay hayde dhuka dusheeda oo ay ummad walba ay maxay hayde sameyn karto oo meel walba laga qaban karo markaas saaka madaxweynuhu uu joogay waxay muujinaysaa inay meel walba inay ka bixi karto ayay tusaysaa wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka mudane Qasim Haroon oo sidoo kale wareysiisay RTD ayaa waxa uu sharaxay dadaalka ku baxay hirgelinta mashruucaasi xoojinta qodaalka ee deegaanka Dhay Maxamed Cabdi ayaa hadalka wasiirka soo jeedinaya la socod wanaagsan de la republique vient de inaugurer aujourd'hui madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa maanta qodobka uu ka jiray beerta nidaamka casriga loo beereey ee laga hirgeliyay deegaanka Dhay ee gobolka Tajoora runtii nidaamkan casriga ee loo beerayo dhirta ayaa waxay tahay mid ka duwan nidaamkii hore loo beerayay dhirta waxaa xaga laga soo saaraa oo lagu beeray geedaha kala duwan ee xawaashka iyo qudaarta taasi oo loogu talagalay in qudaartaasi laga faa'iideysto talaabadan cusub ayaa waxay tahay mid ka timid rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda waxana hirgeliyay qorshahani gudoomiyaha maamul goboleedka iyo waxana uu ka dhashay dadaalka wasaaradda ballaarinta maamulka maanta waxaa si dhabaha u hirgelay oo u muuqda hirgelinta beertani ee la jaanqaadaysa nidaamyada casriga ee horumarinta qodaalka waxay beertani ay noqonaysaa mid waxyaabaha ka soo baxa ay ka faa'iideysanayaan bulshada gobolada iyo kuwa caasimada iyadoo dadaalkani uu ka yimiday wasaaradda ballaarinta maamulka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelo munaasabadda astoo kale warbaahinta wareysiga ayaa waxa uu hambalyeeyay
مسؤوليته كشقيسير جنت مشروع عاش سقة المامي إلا جاري حلق إلا هروم رلها وحيها قضالك يدو اللي دكسنا يه علوم تأكل الدوان يكو عدن كبعنت وحصوصارك حق بيرها لسعودنا أكسن ورئيسك إرتدى وسيء مدحوينا الجمهورية دو وحنا وكوري جورا يبيرلي سيد الله إسكو جرينيه يا علم الدواني سبع علم جوني يا دواني سبع تلك واقع إلى هاي وحو كاننا أودي دت كيجينا والله دوند بس قد إن كل دي هو نسمه سمعيني أقوم بيدونه خبرات بيدونه لعق بيدونه وحاسو دني وحي كيمانيان ربيتان كذلك دت شعبيها هدو دوني إنه فقرك كبح وقاجده كبح أو باهيد الدت كبح وتإلهي مويان ووحويان تلمان وحلا نتوسيو إنه كبح كريان وحول با هجاك سلوارك دالك رئيس الوزراء الجمهورية ده مدني عبد القادر كامل محمد أيوه ما تعرفي سوق قبل وفتها رسالة وقص عدا صندوق عالم بجاي العقد رئيس الوزراء الجمهورية ده أيوه حوصيد الرؤوس دوي وفتي جاسي وحريت على سكدة بيكون ده هلاينس كاش كجبوتي صندوق عالم بجاي العقد FME لايا قناة في قلان وفتق قصع صندوق عالم بجيل العقدة يا وحرز الوزارها أوصوا بندقان واربحين كد ياريين جمهورية دا جبوتي انتو دحيسي أفر يتوانكي إلا يشان يلباتانكي بشان كديماركي يا كلماك اللقاتين مسؤولين تهايدها دقالها دالك وفتق قصع وحا سيقارة وأمانين تدالك دولة دا جبوتي دردر قرين تقبو عن دقالها دالك وحانا كل كاسي كقيب قاتي وفتق كالسعودي بنقي قادون كو يغرا وهليي وفتق قاسي كالسعودي هيدا لعكتا الدون كا مركا مجعي قلصوه قابيو الله يقان FME ليز الوزارة الجمهورية دا يا وحاكونا كاسو سيقارو حقيجين دولة دا جبوتي اي سي جوكتين اسكاشي قايلو وداكتو هيدا الدون كا بنقي قادون كي يشدوك لها هيدا لعكتا الدون كا مركا مجعي قلصوه قابيو الله يقان FME هاجاك قدوميها قلها بارمك جبوت حلبان دليتا محمد دليتا يا وحا وسوق بجبيه بقشدي هولاد وكو غاري دلك شيره قدوميها قلها شعب كو هورك عاي وفتي بلارن او حلبان اه يا وحا دلكاس شينها وكلا كلمي قدوميها اقل كبارمك دولدا شينها مستر زاهو ليجي وحنا اي كودا هلين هورومرنت علاقات كلبدا غلي بارلماني جبوتي يا دلك شينها قدوميها قلها بارمك حلبان دليتا محمد دليتا يا وحشدو كله وقاري حرونتا شركة دا إفليتك لغم عبو دلك الشينها اللي قل لي تاسو كشاقيسا دي قدا وحيها النميريقة وحنا مسؤولين تا شركة دا سي قدوميها قلها بارمك جبوتا كوالا هلين دي بوهبين تا دي قدا النميريقة اسمها قلها شعبك جمهورية دا جبوتي قدوميها قلها بارمك جبوتي حلبان دليتا محمد دليتا يا وحو بقدي مدحفك تاريخي حزبك حيه مامولك دلك شينها إسقاط أو هلك عسكر لكل مقر كمدة مسؤولين تاع دولة الشينا شدوا كله قدوميها قلها بارمك جبوتي أي واحد وقاري مدحف كقرن دولة الشينا وامد بالعرن وعالم يي مدحف كحفيز ك مدح تويد دولة الشينا وحنا كل مكلا دول وهلك عسكر قاتي قيما كمدة لامها دولة دلك عسشينا قدوميها قلها بارمك جبوتي حلي بعد دليتا محمد دليتا أي واحد واسطة كحريقين قدومك قلها شعبك جمهورية جبوتي كشقين هروم مرينتا اسكاشيغا ساحب تنمي تاريخيغا اودا حاجة جمهورية جبوتي يسيدو كليه دالك شينها اسيقو كفايد سينيام بوقشلا سيحو ليدو هقاري دالك شينها ايا وحا اي وكت المامين اي نقونيسوم بتسيكوب عندون تا اسكاشيغا جبوتي يدولة شينها هولكا شرارك قلها بارما كايا وحاماتا كاقابسوان تيشير هولادا دح مري حبنا كاميدا حلبانادا قلها بارما كجبوتي يشيدو كلا وكيلكا سعودي هايادا قرمدا مدوبي فاو كلان كاس يا واحد قدومي شي حلبان سفية علمي هو قدومي كحيقينكا قلها شعب كجبوتي اهنا كسيمها قدوميها قلها بارما كا وحانا شركا سي لغصو قادس كاشي كجبوتي يشيدو كلا هايادا فاو هي قرمدا مدوبي kulanka saxii libaanada golaha baarlamaanka ay waxay xaqiijiyeen in golaha shacabka Djibouti uu si gaar ah mudnaan u siiyo mashaariicda la xiriira daryeelka horumarinta barnaamijyada bulshada iyo xoojinta arrimaha qodalka ee ku aadan la dagaalka culuumada wakiilada ka socda hay'adda FAO ayaa waxay gudoonka golaha baarlamaanka uga mahadceliyeen soo dhaweynta wanaagsan waxaan ay hoosta ka xadheeqeen inay ka go'aantaa hirgelinta iyo horumarinta cilaaqaadka Djibouti iyo hay'adda qaranka midoobay ee FAO حلبان سفية علمي هو قدومي كحجيك قلها شعبك جبوتي أهنا كسمها قدوميها قلها بارما كوا كلنا كاسيك هذا الشيء يا وحيسد درن أسود ويسي وفتيك قصعة هذا
qaramada midoobay ee FAO waxaan ay tiri aniga oo fursadda ka faa'iideysanaya waxaan ugu horeen halkan si gaar ah hambalyo iyo soo dhaweyn aan ugu soo jeedin waftiga ka socda hay'adda FAO ee qaramada midoobay aniga oo ku hadlaya magaca gudoonka golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Djibouti waxaa si gaar ah sharaf inoo ah inaan kulan la qaadanno tiri waftigaasi ka socda hay'adda qaramada midoobay qodalka u qaabilsan ee FAO waxaan si gaar ah hay'adda FAO uga mahadcelin bay tiri taageerada xildhibaanada jamhuuriyadda Djibouti ay siiso gaar ahaan xildhibaanada ka shaqeeya daryeelka joogteynta helidda cunno waxaana sidoo kale gudoonka golaha baarlamaanka Djibouti uu si gaar ah uga shaqeeyaa bay tiri in dowladda uu ku taageero dadaalada kala duwan ee ku aadan xoojinta arrimaha daryeelka xagga helidda cunno iyo horumarinta arrimaha la xidhiidha qodaalka iyo wada shaqeynta hay'adda FAO in si gaar ah loo horumariyo ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Djibouti ahna kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamaanka xildhibaan safiya ayaa waxa ay si gaar ah u xaqiijisay in ay shirarka looga hadlayo horumarinta iskaashiga FAO iyo gudoonka baarlamaanku ay noqonayaan mid sii socon golaha baarlamaanka ayaa waxa uu maanta soo qabanqaabiyay sidoo kale kulan dhex maray wasiirka waxbarashada qaranka tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale golaha baarlamaanka xildhibaano ka soo jeeda kulankaas ee waxaa lagu soo bandhigay tubta horumarinta waxbarashada jamhuuriyadda Djibouti iyadoo kulankaas ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista shirkaas ayaa waxaa lagu soo qaaday xoojinta waxbarashada dalka iyadoo oo laga gudbayo caqabaha xilligan horyaal kaalingelinta waxbarashada iyo doorka xildhibaanada ay ka qayb qaadanayaan horumarinta waxbarashada wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa waxaa kulankaasi xildhibaanada ka qayb qaatay uga xog waramay dadaalka siyaasadeed ee dardargelinta tuubta waxbarashada jamhuuriyadda Djibouti uu hormood u ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaana uu si gaara wasiirku u tilmaamay in wasaaraddu ay si gaara u xoojisay dardarna u gelisay dadaalada horumarinta baahda waxbarashada waa hagaag wakaaladda Djibouti ee maaraynta tamarta iyo shirkadda Djibouti Power Community System lagu magacaabo ee DPCS oo hoos timaad maamulka guud ee gudoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ayaa waxaa maanta ay kala seexdeen heshiis iskaashi oo xoojinaya wada shaqeynta labadaas dhinac. Munaasabadaas ayaa heshiiskaas ayaa waxa ay ka qabsantay xarunta Red Sea Worldwide lagu magacaabo waxaana munaasabadaas ayaa heshiiskaas si wadajir ah u gudoomiyay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi iyo gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka gudoomiye Abubakar Cumar Xaddi heshiiskan ayaa waxaa lagu talagalay labada dhinac ay iska kaashadaan xoojinta isdaafsiga macluumaadka horumarinta tamarta iyo sidoo kale ka faa'iideysiga kaabayaasha kala duwan ee xagga tamarta heshiiskaas ayaa waxaa qalinka ku duugay agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee maaraynta tamarta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee shirkadda DPCS oo maamulkeegu wasqo gudoonka guud ee goobaha ka caagan cashuuraadka iyo marsooyinka jamhuuriyadda Djibouti gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka gudoomiye Abubakar Cumar Xaddi oo kulanka heshiiska lagu sheegay ka hadlay ayaa waxa uu amaanay heshiiska iskaashi ee dhex maray wakaaladda Djibouti ee maaraynta tamarta iyo sidoo kale shirkadda Djibouti Power Community System DPCS waxaana uu xaqiijiyay in gudoonka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadku si gaar ah uga caawinayo wakaaladda tamarta hirgelinta ujeeddooyinka ku aadan kobcinta kaabayaasha kala duwan ee tamarta wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warmay ujeedka heshiiskaasi dhex maray wakaaladda maaraynta tamarta iyo sidoo kale shirkadda Djibouti Power Community lagu magacaabo ee DPCS Maxamed Cabdi ayaa hadalka wasiirka soo akhriyay waxaa farxad ii ah inaan maanta gudoomiyo munaasabadda saxiixa heshiiskan iskaashi ee dhex maray wakaaladda maaraynta tamarta ee ka tirsan wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga iyo sidoo kale agaasimka DPCS ee ka tirsan gudoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ujeedada heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid lagu gol leeyahay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen labadan hay'adood sidaasi darteed wada shaqeyntan ayaa waxay ka turjumaysaa alaabaha soo gaara Djibouti hadday noqoto waxyaha ka imanaya dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa iyo alaabaha kale sidii loo maareyn lahaa heshiiskan iskaashi ayaa waxuu qayb ka yahay meelmarinta iyo hirgelinta siyaasadeena ku wajahan horumarinta waaxda tamarta iyo waxqabadka bulshadeena hay'adda DPCS ayaa waxay naga caawinaysaa inaanu ka shaqeyno horumarinta adeegyada xagga tamarta
runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa heshiiskan iskaashi ee dhexmaray labadani hay'adood kaasi oo arrinkan uu yahay mid kor u qaadaya wada shaqeynta u dhaxaysa iyo waliba anigoo iloobayeen hay'adda tayadhowrka ee ka tirsan wasaaradda ganacsiga waxaan uga mahadcelinayaa dadkii iyagu ka soo shaqeeyay munaasabadan saxiixa heshiiskan iskaashi ee dhexmaray labadaasi hay'adood agaasmaha guud ee shirkadda wakaaladda Jabuuti ee horumarinta maaraynta tamarta oo kulankaasi kadib RTD wareysiisay ayaa waxa uu ka warramay qodobada ku dhigan heshiiskaasi dhexmaray shirkadda Ambagaasimka wakaaladda uu hoggaamiyo iyo shirkadda DPCS lagu magacaabo ee hoostimaad maamulka guddoonka marsooyinka Jabuuti agaasmaha wakaaladda Jabuuti ee tamarta Sucud Wanaagsan asku nimnay aniga iyo walaalkay warsame oo qaybta DPCS-ta ina isla saxano saxax aan ku hirgelinaynay maaragtay sidii aan isku wadaarsan lahayn wixii macluumaada ee ku saabsan maaragtay halkii wixii material electric ee soo gala wadanka saan anaka oo ah wasaaradii ah saan u heli lahayn macluumaad la hubo oo hadhow tolana maaragtay si aan u dabagalo oo aan u sameyno dib maaragtay wixii normi ahaa iyo wixii standardka international-ka sidii aan u sameyn lahayn ujeedada weyn ee maaragtay aan uga jeednana waxa ahayd waxa weeye sidii waagaag isla warka dalka wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka ayaa waxa ay maanta si rasmi ah u dhaqaalisay bisha loo asteeyay fanka iyo sidoo kale afka hooyo munaasabadda dhaqaajinta ololaha hore u marinta fanka iyo afka hooyo ayaa waxa ay ka qabsoontay guriga umadda waxaana guddoomisay wasiiradda dhalinyarada iyo dhaqanka Dr. Hibo Muumin Casoowe munaasabadaas ayaa waxaa lagu soo martay qaaday wakiilo ka socday hay'adaha laamaha dowladda iyadoo oo ay ugu joogeen xubno ka mid ah baaxada fanka Jabuuti sidoo kale aqoonyahannada xagga dhaqanka jamhuuriyadda Jabuuti wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka waxay ugu talagashay bisha loo asteeyay horumarinta fanka iyo afka hooyo in la xoojiyo wacyigelinta bulshada iyadoo oo sanadihii u dambeeyay xukuumaddu ay dardar gelisay xuquuqda baaxada fanka jamhuuriyadda Jabuuti ee si gaar ah loo horumariyo arrimaha la xidhiidha xagga dhaqanka wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka waxaa sidoo kale ay qaban doontaa kulamo wada tashi ah oo ku aadan xoojinta dhaqanka gaar ahaan fanka iyo sidoo kale suugaanta iyadoo hawshaasi la kaashanayo baaxada fanka Jabuuti iyo sidoo kale aqoonyahannada xagga fanka munaasabadaas ayaa waxaa ugu hore lagu soo bandhigay bandhig kooban oo bogaag dhaqameed ah iyo sidoo kale bogaanta xagga suugaanta waxaana intaasi kadib si rasmi wasiiradda dhalinyarada iyo dhaqanka Dr. Hibo ay u guddoomisay xafladda loogu talagalay ee dhaqaajinta bisha qaran ee loo asteeyay horumarinta fanka iyo sidoo kale afka hooyo munaasabadaas waxaa ka hadlay xubnaha mas-uuliyiinta ka qayb qaatay kuwaas oo si gaar ah isku dul taagay ahmiyadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo horumarinta fanka iyo sidoo kale afka hooyo waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in loo baahan yahay bulshada in si gaar ah looga wacyigeliyo arrimaha la xidhiidha horumarinta dhaqanka gaar ahaan barashada afka hooyo adeegsigiisa iyo sidoo kale suugaanta uu leeyahay waxaana kulankaasi uu ahaa mid si wanaagsan halkaasi uga qabsoomay agaasimaha guud ee RTD mudane Aadan Cabdi Jaamac oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay dadaalka agaasimka guud ee RTD ee ku aadan taageerada horumarinta dhaqanka gaar ahaan laamaha kala duwan ee fanku ka kooban yahay in si gaar ah looga shaqeeyo agaasimaha waxaa ka mid ah hadaladiisi afku waa agabka aan wax isku weydaarsanayno ee aan ku xidhiidhayno een dareenkeena ku wadaagayno afku waxa weeyaan dhaqanka iyo qiyamka iyo astaamaha lagu garan karo qofka muwaadinka ee bini-aadmiga waxyaabaha salaynaya buu ka mid yahay marka hawshiisu maaha hawl ciyaaro weeyaan daryeelkiisuna waa lagama maarmaan maxaa lagu ilaalinayaa afka afka waxaa lagu ilaalinayaa kow soomaalidu waxay nasiib u yeelatay taariikhdeeda xilliyo ka mid ah xilligii dowladda Soomaaliyeed ay xoog lahayd in afka la qoro qoraalku waa waxyaabaha afka lagu badbaadinayo weeyaan waayo afka qorani qaladaadkana wuu yarayn karaa jiritaankiisa iyo
hanashada inuu noqdo af aqoonta lagu baaro labadaba uu heli karaa. Waxa kale oo lagu ilaalinayaa hindisayaasha madaxweynuhu dhigay in uu aasaaso Somali Pen. Somali Pen iyo Afar Pen labaduba waxa ay kulmistaan intii haldoorka uu ahayd inay afka horumariso, isla markaa mashaariicda iyo qorshayaasha afka lagu marinayana halkaa bay ku diraaseeyaan. Waxaa afka lagu horumarinayaa bahda isticmaasha ee suugaanaysa in la daryeelo, la tixgeliyo, hal abuurkooga iyo xuquuqda uu leeyahay la dhowro afka lagu korinayaa. Waxaa afka lagu ilaalinayaa in la geliyo waxbarashada, in la geliyo oo la barto. Waxaa afka lagu ilaalinayaa in guriga iyo hooyadu aanay ka xishoonin ilmaheega inay af Soomaali kula hadasho. Wasiiradda dhalinyarada iyo dhaqanka oo munaasabadaas ka hadashay waxay soo bandhigtay ujeedka qabanqaabada bisha qaran ee loo asteeyey horumarinta fanka iyo afka hooyo. Waxaana ka mid ah hadalka wasiiradda. Baan la galo reunion, baan la fadhiisto fanaaniinta badan ee la yidhaahdo auteur compositeur oo iyagu curiya kelmadaha afka hooyana ku curiya. Waxaa la dhacnaa markaan ku nidhaahnay imise heesood baad samaysay, qaar waxay yidhaahdeen 1,000, qaar 2,000, qaar 3,000, laakiin dhalinteennu kuwa dhexe iyo kuwa soo socdaba iyo kuwa iska waaweynba ma hayaan heesaa. Teleegaa waa inaan daawano sidaan xusan oo yidhahda heestaasi taabay ahayd, laakiin taariikhdii la qoro, sidii ay u dhacday la qoro, dadkii ka soo shaqaynayay la qoro. Waa dooteerku lagu baahayay in laysku khaldin, waar ayaa qoray, ayaa la xameeyey, ayaa miisiga geliyey. Artadeedana badi waa weydiisanaa markaasna waa inay qayaxdo, si qayaxan ay u qorto. Hebel baa muraha leh, hebel baa laxanka leh, hebel baa miisiga leh, hebel baana ku heeso ku luqeeyey. Waayo badiga kuwa ku luqeynayo mana aragnaa, kuwa ka dambeeya mana aragno. Haddana iyaga hadda kelmadaha badigooga amba fafka nooleeyaya waa iyaga wax ku curiya, waxna ku qoraa. Marka kulley shaqooyin badan baana sugaysaa. Ina bisha waxaan idhi intaan samayn lahayn maalin fanaanka iyo maalin luqadda hooyo aan isku geyno, bil gudaheed shaqooyin badan aan ka samayno, horumar badan aan ka dhalino si ay u kobcaan. Oo sidii la sheegayay maanta economy culturel baa la yidhahdaa. Economy culturel baa la yidhahdaa, waxaa la doonayaa dakhli inuu ka soo galo, dawladdu wax ka hesho, fanaanku ka noolaado, compositeurku ka noolaado, entreprise ay ka samayn karaan, shaqo ay ka abuuri karaan. Waxaan marnaba iloobayn kuwa daabaca waxaa la yidhahdaa diffusion, inagu waxaan u naqaanaa tabista dhaqanka ama waxyaabaha lagu abuuro luqadaha, badiga inagu waxaan naqaanaa audio videoga ku badan. Marka waxaan rajaynaynaa qaybta qoraaga inaan badino insha Allah. Sida ahaan baan shaqo u wada gelinaynaa. Waxaan leenahay kuwa iyagu curinaya ee u baahan in loo qoro, in loo qoro. Kuwa iyagu haystee qorta in loo daabaco. Kuwa iyagu ku haysta ordinateur ama waraqadeer ku haysta in la soo qaado. Waxaan u baahannahay adduunku siday noo arkaan waxyaabaha badan ee production la odhan karo bien culturelka. Waayo waxaa lagu xisaabtamaa wadda kasbe imisa bien culturel uu soo saaraa. Innagu inaan qiimeyn karno statistikna waxaa ku samayn karnaa haddii aan haysano waxyaabaha oo dhan. Insha Allah waan shaqaynaynaa, maanta baan bilaabaynaa. Waxaan aad iyo aad xaggan uga mahadcelinayaa UNESCO oo wallaahi aad noo taageerta. Jabuutina waxay ku mudatay oo sharaf ay ku mudatay inay ka mid noqoto wadannada 2024 lagu taageerayo, la garab joogayo siday u horumariyaan martabada uu leeyahay fanaanka. Wasaaradda caafimaadka waxaa maanta ay soo qabanqaabisay munaasabad lagu soo dhaweeyey 7 kontaneer oo ay ku jiraan agabka lagu shaqeeyo xarumaha caafimaadka ee u gaarka ah safeynta kelyaha ee loo yaqaano dialyiska. Munaasabadaas waxa ay ka qabsoontay xarunta dawooyinka ee Kaami wasaaradda caafimaadka, waxaana gudoomiyey kusimaha xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka mudane Cabdulqaadir Maxamed Garaad, iyadoo uu joogay agaasimaha guud ee xarunta dawooyinka Kaam Dr. Xasan Cabdiraxmaan. Agabka cusub ee xarunta Kaam ee wasaaradda caafimaadku ay la soo wareegtay ayaa waxaa loogu talagalay inuu xoojiyo keydka xaruntaasi, gaar ahaan joogteynta agabka looga shaqeeyo xarumaha caafimaadka ee u gaarka ah safeynta kelyaha ee dialyiska. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee xarunta keydka dawooyinka Dr. Ismaaciil La Socod Wanaagsan. Taasoo ilaa wax uu in badan ah oon yarayn
oo waxay u baahnaayeen oo dadkan dadkan la nool xanuunka kaliya waan ugu talagalnay waxa loo keenayna agabka wax kala maahe si looga hortago xarakaadkan ka jiray imka bada cas si aan u sameeyay leen stock fiican oo ku filan dadkeena si uga oon oo si looga baxsan lahaa in waxay naga dhanmaadaan wax dhin wax dhanbaan hernay insha Allah oo sideed ila sideed bilood ah ku filan doona hadoo leera ikala waa u soo socdaan hadoo leera ayaa ma soo socday soo gelayaan saasan ugu hortagayna insha Allah wixii dhibaatooyina wadanka xanuuno wixii loo baahan yahay oo dhan insha Allah urgobaleedka igaad ayaa waxa degmada Dameerdooq ee gobolka Carta ku soo qabeen qaabiya aqoon kororsi oo looga hadlay koortaga isku gudbinta xanuunada gaar ahaan cudurka tuberculosiska furitaanka aqoon kororsigaas ayaa waxa gudoomiyay gudoomiyaha degmada Dameerdooq gudoomiye Cabdishaheed Nuur Kooba waxana u joogay wakiil ka socday urgobaleedka igaad aqoon kororsigan ayaa waxa lagu soo martay qaaday masuuliyiinta laamaha caafimaadka ee deegaanka Dameerdooq iyo deegaanada kale ee ka agdhow ee Soodinta Jabuuti iyo Soomaaliland kulankaas ayaa waxa lagu soo qaaday xoojinta wada shaqeynta hay'adaha caafimaadka iyadoo oo lagu hortagayo dhibaatooyinka ka dhasha isku gudbinta xanuunada gaar ahaan cudurka tuberculosiska iyo in laga wacyigeliyo ee dadka ka gudbaya soodimaha ahmiyadda ay leedahay in si gaar ah ay ula socdaan caafimaadkooga ayna ka hortagaan dhibaatooyinka keenaya isku gudbinta cudurada gaar ahaan cudurka tuberculosiska qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay ee kulankaasi ka hadlay sanjirnay waa shirki aynu ku naaqishi jirnay wixii lagu soo kordhay caafimaadka xuduudaha khuseeya sidaad bukaanada u kala gudbinaysaan iyo sidaad ugu samafalaysaan ee u siinaysaan baahida caafimaad ee qabaan waa shir maanta iyo beritoo la socon doona lagu ceshaa marka waxa weeyaan wixii ajendaha aad ka hadlaysaan waraaqaha idin yaalay iyo qorayhiin marka shirka idin dhamaado waa inay ka muuqataa in waxqabadkiina ay u noqon karto wax laga akhrisan karo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya kasoo qaybgasheen waxaana filayaa in aad u dhabaadeegtaan oo aad wax badan kala kororsataan muddada idiin socday hawshu gudoomiyaha degmada Dameerdooq mudane Cabdishaheed Nuur Kooba oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warmay ahmiyadda aqoon kororsigaasi igaad ay soo qabeen qaabisa uu leeyahay deegaanada Koosimaad Superprefecture-ka degmada Dameerdooq gudoomiye Kooba waxaa ka mid ah dalkiisa iyo aad ayuu xoog ayuu kor ugu qaadaa xadka iyo barnaamijyada ka socda sida xanuunada la kala qaado ee la isku gudbiyo hadday shirar tahay iyo hadda wax ku soo kornay tahayba sida awgeed waxaan mar labaad aan u mahadcelinayaa farsamayaqaanada hawshoodii dhigay ee halkan nala jooga aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa ciidamada labada dhinacba iyo dhakhaatiirteeda waxaan in ilaahay shirku shaqada waakaya ka sii socoto wixii la isdhaafsanayo halis nafsado waagaag xagga koobka qaaradda Afrika ee ka soconaya dalka Cote d'Ivoire ciyaaray ugu dambeeyay ee xalay dhacay ee waxay ahaayeen kuwa dhexmaray xulka qaran ee dalka Zambia oo la kulmay xulka dalka Maroc ciyaartaas oo xiiso gaar ah lahayd ayaa waxaa guusha helay xulka dalka Maroc oo hal gool ku badiyay kuwaas oo sanadka ka mid ah xulalka qaran ee loo sahaminayay koobka qaaradaha Afrika koobka qaaradda Afrika sidoo kale xulka dalka Koonfur Afrika Afrikaansiid ee waxa ciyaar xiiso badan ay la ciyaareen xulka dalka Tunisia kulankaas ayaa waxa uu ahaa mid labada kooxood ay si gaar ah u soo bandhigeen ciyaar qurux badan balse waxa uu ciyaartaas ay ku soo ilaatay barbardhac eber iyo eber xulka dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu gudbay wareega 18-ka ee koobka qaaradaha Afrika Tanzania ayaa waxa ay la ciyaareen xulka qaran ee dalka Congo waxaana ciyaartaas ay ku soo dhamaatay barbardhac eber iyo eber iyadoo xulka dalka Tanzania ay ka hadheen wareega kale ee koobka qaaradaha Afrika Namibia iyo sidoo kale xulka dalka Mali ayaa iyaguna ciyaartoodu xalay oo ahayd ciyaartii dambe waxa ay ku soo dhamaatay barbardhac eber iyo eber iyadoo xulka dalka Namibia iyo xulka dalka Mali ay u wareegeen wareega 18-ka loo yaqaan ee 16-ka loo yaqaan ee wittemda finaalka ee koobka qaaradaasi Afrika ee ka soconaya dalka Cote d'Ivoire ciyaarahan wareega kale ee xiga ee wittemda finaalka ayaa waxa ay bilaabi doonaan sabtida iyo jimcaha nagu soo foodle habeenimada jimcaha iyo sabtida ay kala wareegayaan sida ay xaqiijinayaan
لامها إسبورت إذا قارها حلو كأفريقيا كبدا عقدة كافتو وركا دي بدها داني بكوسو إيمانه وحا محكمة عالم بجد بيده مركا مجيء على سوق والله يقان لا هي حقيقة سن إن الجمعة وبريا إسوا سعر الدون تجو عن كا كوادن محكمة أنت هلك كفر نيد إذا هادوش الله صاري يهود كوادن حسوق بين أن تنمي كجستين دجان كجيد قاسم dowladda koonfur afrika ayaa waxa maxkamada caalamiga ah ee dambiyada ay u gudbisay ee horaadkii bishan dacwad ka dhan ah dowladda yahuuda taas oo ay ku eedeysay waa dowladda koonfur afrika in yahuudu xasuuq ba'an oo bini'aadantinimo ay ka geystay deegaanka jiida qaza talaabada koonfur afrika ee maxkamada caalamiga dambiyada kiiska ay geysay ee ka dhanka yahuuda ayaa waxa taageeray wadamada jaamacadda carabta iyo sidoo kale wadamada dowladda islaamka balse maxkamada caalamiga ee dambiyada oo dhageysatay eedeymaha koonfur afrika ay soo jeedisay ee xasuuq wadareedka ba'an ee yahuuddu ay geysteen iyo sidoo kale difaaca yahuudda halkaas ay la tagtay ee waxaa kadib maxkamaddu ay sheegtay labada dhinac markii ay dhageysatay in go'aanku uu noqonayo mid maalinta bari la sugo oo loo soo jeedin doono dhammaan beesha caalamka go'aanka maxkamadda ee waxaa la sugayaa in uu wax ka qabto colaadda iyo duqeymaha ba'an ee xilligan yahuuddu ay ku hayso dadka falastiiniyiinta ee ku nool deegaanka jiida qaza qodobkaas u dambeeyay wararka caawa warka waa lamid ah habeenka tan ku kulmayna saasiyana madgelyo